een halkan waxaan ku qabanaynaa waa shir jiraa'id oo ku saabsan diiwaan gelinta gobolka Sanaag iyo nabadgelyo darro ku soo foole oo ay asbaab u yihiin ciidamada la geeyay degmada Dhahar iyo degmada Badhan dhexdooda ciidamadaas oo ku baxay sifo aan la iskula ogeyn gudiyada nabadgelyada iyo dadka deegaanku ciidamo hore meesha way u joogeen waxaana ay ahayd dadku inay diiwaangelinta si nabadgelyo ah u galaan bay diyaar ugu ahaayeen iminkase waxaa muuqata in diiwaangelinta dagaal loo bedelayo horena waan uga hadalay iminkana waxaan doonaa inaan ka hadalo waxaana sabab u ah dad aad moodid inay hawsha mashruuc ku soo qaateen oo runtii aanay u qurux badnayn gobolka gobolku waa gobol ammaan ah waa gobol degan waa gobol ku suntan nabadgelyo iyo deris wanaag haddaba halkan waxaan uga digayaa wasiirada madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigga cadami oo runtii u yaqaana ciidamada oo halkaa u diray inay yihiin jundullaahi jundullaahigana waynu naqaanaay waa kuwa meel kastaba galaba laakiin ciidamada meesha loo diray ciidamo jundullaahi ma aha waa ciidamo la doonayo inay wax soo dilaan iyagana la soo dilo kan la diray elele jundullaahi baa tahayna bir maaha xabada way karaysa kan loo dirayna way karaysa laakiin waxa ka fiican oo ka qurux badan diiwaangelinta aan rumeyn in si nabadgelyo la isu diiwaangeliyo in dagaal loo beddelo aad baan uga xunnahay waanaanu ka soo horjeednaa waanaanu cambaaraynaynaa in la isdiiwaangeliyo iminka nagaanba doonayninba waxaan u leynaa ciidamada dib lagu soo celiyo 24 saacadood gudahood haddaan dib lagu soo celinna wixii ka yimaada ciddii dirtay ayaa mas-uulka ah dadku waa nabad dalkuna waa nabad maato iyo dad horumarin iyo in wax loo qabto u baahan maanta in dagaal loo raro dooni mayno haddii dowladdu muddo kordhin doonayso ha tagto baarlamaanka ka kordhisato laakiin dushayada in lagu dagaalamo dadka maatada la qaxiyo barakac iyo dhib la horseedo waxa aan idiin sheegayaa haddii aan laga hortagin waxa ay dhalin doontaa wax boqolaal sano oo dambe qaata meesha nabadda haddii maanta dagaal la geeyo ay xabadi ka dhacdo waxaan idiin ballan qaadaynaa in ay boqolaal sano qaadato sidii nabadda loo soconlahaa maanta nabadda si yar inay faraha uga baxdo maaha interest gaara ama dano shaqsiyaad gaara ay wataana in ay ku fushadaan aad baan uga xunnahay runtiina waxaan kaloo u baaqayaa ciidamada ka soo baxaya xagga Puntland iyaga laftoodu in ay ilaaliyaan nabadgelyada oo waxa la doonayo iyo waxa la sameynayo waa in la kala garto weey dadka in lagu dul dagaalamona ma aha wasiirka madaxtooyaduna hadduu muddo kordhin dowladdiisa u baahan yahay ha ka raasoodo commissionka iyo baarlamaanka dad masaakiina dhiiggooda muddo laguma kordhin karo musharax baan ahaa dadkuna isdiiwaangeliyaan baan doonayay inaan cod ku soo baxnaanu doonaynay waxaanad moodaa wixiba inay meesha ka baxday laakiin codkii aan rabnay inaan ku soo baxno qori inaan ku soo baxo doonimay diyaar noomahi halkaana inaan iska sharaxo xildhibaan ka noqdo dhiig dad aan xildhibaan ku noqdo oo diiwaangelin beenbeena aan musharax ku noqdana ma rabo dadka iyo deegaankana xabad la doonimaayo waad baanan u cambaaraynaynaa waananu ka soo horjeednaa waananu ka digaynaa iminkana waanu tegaynaa deegaamada oo dhan waanu ka wacyigelinaa in nabadgelyada lagu ciyaaro dagaal intaan ka hortegi karana waa ka hortegaynaa laakiin haddii ay khasabto ciddii dagaalkaa keentay baa ka mas-uul ah ciddii dagaalkaasoo hogaamisay baana qaadan doonta mas-uuliyaddeeda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan u qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ugu talagalay in aanu saxaafadda dadka ku ogeysiino dhibta laga wado bariga Sanaag taasoo ay wadaan niman ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga cadami isaga oo raba inuu halkaas ka abuuro carqalad iyo buuq dalka iyagoo annaga waa nabad dadkiisuna nabad bay ku nool yihiin diyaarna waxay u yihiin in ay diiwaangelinta galaan xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxtooya doorashada madaxtooyada doorashada baarlamaankana ay si xor ah oo xaalaala ku doortaan cidda ay iyagu marka ay doonayaan marka waxaanu halkan baaq aanu ka direynaa waxa weeye xukuumadda iyo wasiirada iyo ciidamada labadaba waxaan u direynaa inaan ummaddaas nabadda ah degan ee diyaarka u ah inay diiwaangelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka qayb galaan doorashadan kaadhka ay qaataan inaan la carqaladayn la dhibin haddii ciidan la geeyo kaadhna cid laguma khasbi karo doorashana cid laguma khasbi karo taasina waxay keenaysaa deegaanka iyagaas oo horeba loo baabi'iyey oo la yidhi wasiir cadami baa wax laga weydiinaya in maantana dib loo baabi'iyo
bay noqonaysaa taana waan ka soo horjeednaa waan u diidanahay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan waxaan ugu baaqaynaa inuu joojiyo ciidamada uu ku wado dadka nabadda u fadhiya diyaarka oo ah inay dadka iyo dalkooda wax la qaybsadaan oo la maran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id shirka jaraa'id wuxuu saabsan yahay ciidamo loo raray bariga sanaag magaalada baran iyo dhahar ciidankaas oo ay mas-uul ka yahay madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan hore noogu iman intuu xilka hayay oo maanta noogu horeyso waan soo dhaweynay si sharaf leh baan u soo dhaweynay maanta annagu marti noo yahay laakiinse inuu ciidamo galbeedka nooga soo rarto oo bariga geeyo sool iyo sanaag oo uu codka halkaa ka iman doonana uu diidayo inuu saameeyo maadaama uu markii hore yiri gobollada sool iyo sanaag waa minority marka waxaanu leenahay ciidankaas khatar bay ku yihiin deegaankaas deegaankaas waa deegaan nabada waa deegaan u diyaara inay diiwaangelinta qaataan laakiinse xabad iyo qori iyo hanjabaad ku codayn maayaan annagaana ka soo horjeednaa haddii taas ay timaado iskuna diiwaangelin maayaan wasalaamu calaykum.